حكومتنا مهدنا كسو قيب كسو قيب كشين قددن ماموس كاي عنو سميني مدحوينها دولة ديقان كسو مايدا مصطفى عمر آدي أدول نكي ما نغينا وحن نكي ما نغل سوينا كسين يا أسول دويسين يا أنول أسول دويسين مدحوينها ينا أدول نكي ما نغينا ساعات أدك بينو تشوقنا رك بدلنا واحد لقي يا باين بالكين اللي يرهين تري وهايو مركا زايرو كلا تقنو وحا عن دول جينا كسر دويو بروفيسور كيما تقات كان لها بروفيسور سليمان كسر دو سليمان وما هاد علينا مدحوينها دولة ديغاكا الصومالية النصر الشرفي مدحوينها كوريين كمال الان او codsigii jaamacadda ay ugu gudbisay inaynu casuuno isaga iyo madaxweynuhu iyo xukuumadda Soomaaliland ay si fiican oo sharaf leh protokoolkoodii noogu fuliyeen madaxweynayaal waa inoo haray waqti kooban oo kulli barina waa haysanaa hadal badan kama bannaana waxaan uun idinka mahadcelinaynaa sida aad noo soo sharifteen adiga oo madaxweyne Mustafa Sheegi awalba ku helana iskaashiga iyo wadajirka dadyaga geeska afrika ku nool gaar ahaan kuwa wada dhasay xuduudaha kala qaybiyeen kulley oo iska taariikhi uuna waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinka mahadcelinaynaa wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin wasala allahu calaa sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida etoobiya mudane mustafe iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan cabdiraxmaan sayrici mudanayaasha wasiirada ee labada dowladood madaxda kale ee dhammaan halkan fadhida salaadiinta iyo cuqaasha Professor Saleeman Axmed Guuleed oo martiqaadka lahaa runtii iyo dhammaan martishada kale ka soo qayb gashay munaasabadan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaan halkan u joogno soo dhoweynta iyo qaabilaadda wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida etoobiya iyo dhammaan xubnaha wafdigiisa ka kooban ee golaha wasiirada leh ee madaxda kale ee la socotaba run ahaantii madaxweyne ku soo dhowow soomaalilan si guud si gaara waxaad ku soo dhowaataa magaalada Buurama oo ah magaaladiinii labaad dadka reer Buurama iyo gobolkan awdan si guud kililka iyo deegaanka dad aad ugu xidhan weeye runtii dad aad inta halkan joogtay inta halkaa joogtaa isku mid yihiin oo farqi badan oo u dhexeeya aanay jirin marka mar labaad kusoo dhowow dalkaagii iyo deegaankaagii uun kusoo dhowaan kulanahay madaxweyne runaantii waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa odayaasha iyo dhammaan bulshoweynta reer awdal ee sida qiimaha iyo milgaha leh maanta waqti fara badan runtii u huray in ay madaxda soo dhaweeyaan oo ay madaxweynaha qaabilaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin runtii madaxweyne ku soo dhowow magaalada runtii iyo jaamacadda Cabuud oo ah jaamacad dad badan abaal kule runtii oo geeskaaba si guud ilaa kililka waayo anigu waxaan ka mid ahay ardayda iyo midhihii jaamacadda ka soo baxay uu professorku wuxuu dhigay baan ka mid ahay rag badan badan oo kale oo halkan joogaana waa ka mid haddaan jigjiga tagno waxaan helaynaa in badan oo ka soo baxday iyaga laftarkooda ayaynu helaynaa runtii marka waa jaamacad facaale oo saamaynta leh marka runtii kusoo dhowow oo inay waxaan ku faraxsanahay macalinkayga iyo Professor Saleeman inuu martiqaadka kugu fidiyo oo ugu soo dhoweeyo jaamacadda oo kugu maamuusa runtii wax aad iyo aad u magaranaysaa loo magaranaysaa maamuuso oo aad iyo aad loo tilmaamana way tahay maalinta ilaa caawina kulli waynu wada joognaa marka gacmo furan kusoo dhowow waxaan isagana kulley laba eray doonayaa inaan siiyo wasiirka labaad ee Soomaaliland kala socday abtigaya oo iyo garab fadhiya wasiir Cabdiweli madaxweynaha xubeenka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdiga qaaliga la socda madaxda kale ee dowladda Soomaaliland ugu horeeya bara saabka iyo maayadka degmada Buurama mudanta iyo mar sharafta reer Buure dhammaantiin waad salaamantihiin waxaan maanta halkan joognaa inuu soo dhaweeyo waqtiga ballaaran ee dowlad deegaanka inuu yimid oo runaantii dal iyo ummad uu inaga dhexeeyo xidhiidh aad iyo aad qoto dheer
horena uu jiray mustaqbalkana jiri doona intii madaxweyne Mustafa yimidna aad iyo aad u sii xoogaystay isagii xukuumadiisuna wax badan ka qabteen madaxweyne soo dhowaan ku leenahay dalkaagii labaad sidaa la sheegay waxa isna aad u mahadsan Professor Talebaan oo runaantii xiriirkii siyaasadeed intuu dhaafay xiriir aqooneed maanta halkan aynu joogno kolay isagana aad iyo aad baan ugu mahadlaqaynaa jaamacadda Cumud oo ahayd jaamacad ugu horeysa ee dalka laga hirgeliyo midho fara badanna soo saartay oo runaantii ayn maanta ka arkayna iyagaana waynu bogaadinaynaa si guudna raacwadal waa dad lagu yaqaan soo dhaweynta iyo maaragtay mar sharafta marka madaxweyne adiga waftigaagu waa dowdihiin oo gobolkiinnii waa dadkiinnii ku soo dhawaadaad baad mahadsantihi waxaan marka ugu horeysa mahad weyn u soo jeedinayaa anigoo ku hadlaya magaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo magaca madaxweynaha sidii sharafta lahayd ee quruxda badnahayd ee aad noo soo dhaweyseen laga soo bilaabo madaxweyne ku-xigeenka oo nagu sugayey oo noo taagnaa maaragtay kala baydhka laga soo bilaabo xukuumaddii maaragtay noo taagtay noo istaagtay nagu qaabishay waxa weeyaan xadka ilaa halkan oo odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhammaan dadkii oo dhani maaragtay ay maaragtay si qurux badan oo heelan oo walaaltinimo ku dhaxsantahay ay maaragtay walaaltinimo ku dheehan tahay ay maaragtay noo qaabileen waxaan leeyahay maaragtay aad baad ugu mahadsantihiin waa abaal wanaagsan dadka reer Booramana waan ugu mahadcelinaa guud ahaan dadweynaha Soomaaliland gaar ahaan dadka maaragtay gobolkan Awdal amaba waxa weeyaan magaalada Boorama soo dhaweynta waan idinka aqbalay madaxweynaha laga bilaabo ilaa xukuumadii dhamaantay waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waxaa intaas dheer sida aad la socotaan Soomaaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalidu xuduud dheer baynu leenahay taariikh soo jireen ah baynu leenahay walaaltinimo isku xidhnaansho iyo isku dhafnaansho baa inaga dhexeeya dad aan sinaba u kala maarmayn sinaba u kala tegayn kala maqnayn baynu nahay xidhiidhadii faraha badnaa ee dhaqaalaha ee ahaa mataqaanaa amniga ahaa saadadna socotaan xagga amniga oo kale waxaa jira guddiyo isku dhaf ah oo labada dhinacba saddexdii bilood iyo bilihii oo dhan ba isugu yimaada oo arrimaha amniga ka wada shaqeeya waa sababta aanu nabadgelyada ugu naaloonno idinka iyo annakuba waxa weeyaan guddiyada xagga dhaqaalaha baa jira oo berbera koridorki waa kan bilaabmaya jidkii waa kan socda dadku way isu soo gooshaan nabadgelyaha lagu socdaa xidhiidhadaas oo dhan way naga dhexeeyeen xidhiirka aqoonta iyo waxbarashaduna sida aad la socotaan deegaanka dhalinyarta wax ku baratay markii waddanka Soomaaliya uu burburay ama waddanka guud ahaan burburay oo kale dadka ugu faraha badan ee aqoonta Soomaaliland kor u soo kiciyay waxa weeyaan dhalinyartii deegaanka wax ku baratay oo badankoodu jaamacadaha Soomaaliland aad wax uga dhiga sida aad la socotaan jaamacadaha Soomaaliland ama Unity ha noqoto ama Admas ha noqoto ama ha noqoto ma aqoontana waan isweydaarsanaa jaamacado fara badan oo Itoobiya leedahay laakiin dhalinyarta aqoonyahanka deegaankan u dhashay ay xad iyagoo ah oo bridge ah ay keeneen oo ay soo geliyeen Soomaaliland oo ay aqoonteedi wax badan ka bedeleen oo ku kobciyeen baa jirta marka kolaba ama dhan dhaqaale ha noqoto ama dhan nabadgelyo ha noqoto ama dhan maamul ha noqoto ama dhan aqooneed ha noqoto dad aan kala maarmayn oo si kastaba isugu xidhan baynu nahay kolaba midba midka kale uu ka warhayo oo hadduu mid meeli bukooto ka kalena uu maaragtay la bukooto haddana waxaan ugu mahadcelinaynaa professorka casuumaddan bixiyey ee qada sharaftan sameeyey ee madaxweynaha soo casuumay ee aananagu maanta yeelitaankiisii iyo aanu ku nimid meesha yaan mahadnaq maaragtay u soo sheegaynaa xidhiirkan aqooneed ee uu professorku hadda maaragtay yegleelayo uu isagana maaragtay berri socdaalkayga daaran yahayna waxaan filaynaa inuu midho badan dhali doono aniga Boorama hadda ay ugu horeysa dadka kale way ararkeen waa magaalo maaragtay aad u weyn oo qurux badan oo intaan filayay in ka badan ah oo buurale marka waa magaalo dadkeeduna sidii aan filayay si ka qurux badanaa taana waa maaragtay oo aad u population badan weeyaan dhismayaasheeduna qurux badan yihiin marka hadda ay ugu horeysa waan soo galowna insha Allah magaalada aad u sii jeclaan doonaa inay noqotaan rajaynaya oo inay noqon doonto insha Allah aad iyo aad baad mahadsantiin soo dhawayntiinii